Weligaa ma isweydiisay siduu u muuqdo mustaqbalka tiknoolajiyadda, gaar ahaan artificial intelligence-ga ama maskaxda macmalka ah? Waxaa laga yaabaa inaad maqashay ChatGPT, laakiin aadan garanaynin sida ay u shaqeyso. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaa si qoto dheer loogu dul istaagi doonaa ChatGPT iyo waxa ay tahay sida ay u shaqeyso. Bishii la soo dhaafay November, shirkadda OpenAI oo ku takhasustay artificial intelligence-ga ama maskaxda macmalka ah ayaa baahisay isbeddelkii ugu dambeeyay, waxayna ugu magac dartay ChatGPT, kaas oo ah bot ku shaqeeya artificial intelligence-ga si dhaqso leh uga jawaabaya isticmaalayaasha weydiimahooda ama dalabkooda. Inkastoo ay jiraan aalado kale wada sheekaysi ah sida ChatGPT oo ku shaqeeya artificial intelligence-ga ama maskaxda macmalka ah, haddana ChatGPT waxa uu leeyahay awood heer sare ah oo ku saleysan xiriir sax ah oo u eg sida aadanaha oo kale, taasoo keentay inuu ka saro maro aaladihii kale ee dhiggiisa ahaa, heer ay dadka qaar ku tiriyaan in aan la dhayalsan karin baahida loo qabo. Haddaba waa maxay ChatGPT? ChatGPT waa aalad wada sheekaysi ah oo shaqadeeda ugu weyn ay tahay in ay ku dayato wada sheekaysiga aadanaha ama bini'aadamka oo kale. ChatGPT waxaa soo saartay shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka oo la magac baxday OpenAI, oo ah hay'ad ku takhasustay cilmi baarista artificial intelligence-ga ama maskaxda macmalka ah iyo horumarinta nidaamyada. ChatGPT waxa uu isticmaalayaasha su'aalahooda uga jawaabayaa si hal abuur leh, waxaana sidoo kale maqaalada u qoraa qaabkii loo rabay, isagoo adeegsanaya kaydka macluumaadka ku kaydsan mareegayaasha. ChatGPT waxay leedahay astaamo muuqda sida kaftanka iyo kartida uu wax ku hagaajin karo. ChatGPT waxaa horey loogu tababaray in ka badan 300 bilyan oo kelmadood. ChatGPT ma lahan shakhsiyaad u gaar ah. ChatGPT waxa uu dhowr maalmood gudahooda isku diiwaangelisay 1 milyan oo isticmaale. Haddaba sidee ayay u shaqeysaa ChatGPT? Guud ahaan ChatGPT waxaa loo dejiyay inay noqoto aalad qiimo leh oo loogu talagalay shirkadaha raadinaya inay horumariyaan adeegga macaamiisha iyo hawlaha kale ee la xiriira AI-da. Intaa waxaa dheer, ChatGPT waxay ku qalabeysan tahay awoodaha habeynta luqadaha dabiiciga ah, taasoo u sahlaysa inay aqoonsato oo ay u turjunto su'aalaha codsiyada iyo dardargelinta oo ay bixiso jawaabo ku habboon. Tani waxay ka dhigan tahay inay la falgeli karto isticmaalayaasha qaab wada hadal ah, taasoo kuu oggolaanaysa inay u soo dirto su'aalo iyo tilmaamo si la mid ah aadanaha. ChatGPT waxay sidoo kale leedahay karti ay wax ku barato iyadoo adeegsanaysa isdhexgalka dadka, taasoo macnaheedu yahay inay sii kobcin karto waqtiba waqtiga ka dambeeya, sababtoo ah aqoonteedu waxay ku dhistaa wada sheekaysigiina. Tani waxay ka dhigaysaa mid ku habboon in loo isticmaalo qaabab kala duwan, laga bilaabo adeegga macaamiisha ilaa daryeelka caafimaadka. Ugu dambeyntii, waxaa muran ka taagan yahay in aaladdan aysan ka jawaabi karin waxyaabihii dhacay 2022gii. Tusaale ahaan, waxaa la weydiiyay cid ku guuleysatay koobka adduunka 2022. Waan ka xunnahay, ma heli karno macluumaadkii ugu dambeeyay ku saabsan koobka adduunka ee 2022 sababtoo ah tababarkaygii waxa uu ku ekaa ilaa 2021. Sidaas darteed ma heli karo macluumaadkii ugu dambeeyay ee ku aadan koobka adduunka 2022. Laakiin waxaa hubaal ah shirkadda OpenAI inay horumarin doonto macluumaadka iyo xogaha ay hayso aaladdan si ay u noqoto aalad wada sheekaysi ah dhammaystiran. Haddaba fikirkaaga nagu leedahay xagga hoose ee commentiga. Aaladda ma noqon doontaa mid khatar ku ah xirfadaha aadanaha mustaqbalka dhow?